عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيار صرفت على دمانتين وايد السلامي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رنتينا وحن آمن سنة إن ماشى عن هذا البدن وصن هذا إيجا فرنين قوبتا قوب تيراني تعسي رنتي آذي أنا وحن هاي وحي كرد عي قرغان طواني تضبادي ديسمبر لاوكون طواني تضبادي وحوها رنتي فال آدي آت لوغة تيران يوضو oo in ay sharci darro tahay ama aan la aqbali karin qof Soomaaliyeed oo muwaadin gurigiisa jooga in sabab la'aan sharci la'aan iyo gar la'aan lagu dilo laguna soo weeraro in waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho degan qasatan xisbigooda jir iyo inta ku abtirsata dulqaadka ay muujiyeen intaas ay in ka yar ayaa dagaalka ku ka dhaca dhibaato ka dhacda in runtii waxaad muujiseen dulqaad dowladnimada urdanka ah oo hadda la soo yabiyabayna waad u turteen meeshii la rabay kuwii sida dimuqraatiga lagu doortay u tur waayeen runtii idinka u turay waxaana muuqata in islaantii la yiri cunuga labada islaamood la yiri halaydi kala gooyin oo tii lahayd ay tiri yaan la gooynin hayska noolaada anaa heli doone tii kalena tiri hal kala gooyo micnaheeda turriin fiican ayaad muujiseen runtii 2017 in la yiraahdo ama af gooyo aad ama af weyna raac ama maxalli jiri ama afka qabso inay dhacdo micnaheedu tahay haddii aadan dowladda ku fikri ahayn magaalada Muqdisho kuma noolaan kartid wax la aqbali kara ma waa loog yahay xukunkii dictatorka ahaa wixii dagaal ka dhacay waxaan aaminsanahay dhaqankaasu inuu 1991 ku haray wiil fara badan oo Soomaaliyeed ayaa god u galay annagoo rabna dal xura oo muwaadiniin xur ah oo Soomaaliyeed ku nool yihiin inaan dhalino saasan rabnay nasiib darro ahayday in bini'aadamku waa gafaahay sida la sheegayna wax garaabshiya lagama muujin Lawid Cabdiraxmaan wuxuu yiri xoogaa isagoo lagu haystaan arkay martidiina waa fakfakanaysa dadkii beledka joogayna inuu horta ka noqdo ma ahayn halkaas inuu ku adkaystay aheeday dalkan Soomaaliyeed waa la diray meesha waa la kala tagay nin walba tuulo iyo degmo jooga meesha uu joogana qofku haddii dowladnimada aysan xurmo siinayn oo aysan ixtiraamayn waxaan adiga kuu turayn u turaysid taas xaqiiqa dowladnimada macnaheedu ma ahan in dadka lagu toojar gareeyo in loogu adeego loogu turo loogu naxariisto la isku dumo saas ayaan anagu u haysanaa runtii dhalinyaradii meeshan ka dhaca ku la'atay ama lagu dilay waxaan leenahay allah ha u naxariisto ilaahay ha cafiyo dambigooda allah ha dhaafo intii ay ka dhinteenna allah ha u qalbi qaboojiyo samari iimaan haddii wax kaloo annaga oo noo furana runtii ma jiraan waxa keliyaho annagana la karaa waxay tahay dictatorshipka annaga abuurayna madaxda maalintii qaldan yihiin hal joojiyo yaan la buunbuunin qof aan waxba ahayn oo waxba aana dheerayn maalintii waxaa sheekh shariif ay yiriyaa la yiri thumma wallahi waa la bixinaa aniga waxaan qabaa warkaas waa run nin kasta oo sharci lagu doortay oo sharci darro ku dhaqmo waa la bixinaa maba aha in laga gorgortamado because annaga dalka in dowladnimada dadka lagu dilo qof uma dooran meeshan uma geysan marka waxaan leenahay samri iimaan xisbigooda jirna haddii cadaaladda iyo halganka meeshiisa ku sii wado cabdiraxmaan maalintii guriga lagu weeraray waxaa la lahaay keligiisa hadda xukunka ka hor ducadeeda waa la aqbalo farmaajo iyo intiisa waa la arkay horta meesha alle heeday dadku ku habaarayse kuwaan ilaaha arkay horta aniga ilaahay dadka ay jeclaysay inaad ku ducaysatay ahayd in la aqbalaaba dheelaada marka waa mahadsantihiin wiilashaas dhintana allah u naxariisto kulligeenna inteena noolna samar iyo maal anaha naga siiyo annaga dowladnimadeennana waa jecelnahay ma diidanin laakiin waxa diidanaha dalkan dagaal sokeeyo ka soo baxay welina ma caga dhiganin marka waxa muhiimka waxay tahay sida la sheegay sharciga inuu sarreeyo iyo qofka awoodda suldada lagu aaminay in gacantiisa ammaan laga helo oo dowladnimada uusan sidoo doono
واستعمال وبن آذن هدوق قلدنا الجراوشيو واللي ماذا فما هسنتين إن كل بوحن سنة وقتي أي نوصل إلى أن وحن لها هي أنت سيئك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سهلا وغلا سعوس ديتا نسجال لبيع تضاف FM مستقبل راديو ورباهم وحدستا.